Zo bedanen ik het zo. Bermat Islam kom. Ah, Bermat Islam ka. Duw op Islam hij. Waar je bij kusaren wij en Bermat kun je taal kijken. Kastong kalan hij me kon en houdt bij hem alman. كان هو موليد عبدي ولوغر نوغي قبل اللحوه او لباتن كي سنه يغو دنبي كشقيني وغور مشد ددك مسلمين تا خليده اي غريودان وحو لباتن كي سنه يغو دنبي كو هولنا قودي د قبريده marka اي غريودان ددك مسلمين تا مانتا يا لوغو ديقاي غاري كاسو او فودودين كار او اديغيد ددك خليده او كو جيرو هوليهيسا شقو موليد او لوغور جي غاري غن ايا ويدني درينكيسا يا سيده او اركو وحو كبدلي كر باهيه او قبو غاري غن بينك صدح بلود انا حول قبن لكن هذا هبيني ما نقول كان يقولي تو أذى جنب حيا هي مقالة بقى الحمد لله قرقة أذى كبينو بحيلان عشيدي بقرقة إنه يان كا إلا الحمد لله رب العالمين كا هبيني ما نبرمك أنا كتير راه الدين هي غلبة كا الحمد لله إلهي عافم هذا هو بدل عذرك سقى ود له إلهي وعم قبرينا تدي الدنيا ببركة الله قليه تدي الدنيا ببركة الله قليه أيضا عافم الحي الله وسع الشو وأتنا وضعه عافم الحي الله وسع الشو وبدك وضعه iyadan caafimaad badan ilaahay u bariyay iyadii ubadkaba ha Allah barakeeyo iyadii ubadkeeda iyo rasideeda Allah barakeeyo iyo waalidinteedna naxariis jana Allah ka warbixino xidhinteena Allah u naxariisto siman cilmi oo iyadu waa samafala ka shaqeeyay inta badan arrimaha bulshada oo iyaduna sabab u ahayd inuu mawlid helo gaariga ayaa dhankeeda ka hadashay iyadoo sidoo kale u mahadcelisay asxaabti ka caawisay soo iibinta gaariga loogu talagalay in loogu adeego dadka muslimiinta alxamdulillaah maanta dhankayga waa maalin farxadeed waxa ii suurta gashay gaari aan muddo dheer oo ku dhawaad 5 bilood ka shaqeynay hawshiisa inuu ilaahay maanta ii soo gabagabeeyo oo si khair leh igu soo gabagabeeyay oo ii suurta gashay inay soo dhameystiranto maanta waxaan ku wareejinayaa gaadhiga adeer gabalaax oo aad wada taqaanaan oo dhammaan deegaanka Soomaalida laga yaqaano oo ah ilqode xabaalqode 20 sano u dambeeyay oo ah qof samafala xoogiisa ugu tabarucay qof kasta oo ka geeriyooda deegaanka saacad walba ay ahaato habeen iyo maalin inuu maxay ahayd ilka qofkaas qof walba uu dhigo una qodo si free ah runtii wax qabad weyn buu ino macnaha yaa loo baahan yahay inaan ku garab istaagno gabalaax maadaama asagba xoogiisa dadkiisa u huray fursadan aanu ka faa'iideysanay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah marka koobaad Allah subhanahu wa ta'ala u suurta geliyay mar labaadka laba masuul oo ii fudaydiyay qaabkii aan maaragtay lacagta ku waruurin lahaa oo igala shaqeeyay hawshan iyo wiilkii laba jeer u safray gaadhigan sababtiisana ay gaadhigu halkan ku yimid ee kasoo gaday dirdhabo ee sharciyeeyay maalinkan hawsha bilowna lacagta ku wareejinay ilaa maalinka maanta aan ka shaqeynayay labada masuul waa wasiirka biyaha wasiir Xasan iyo sidoo kale wasiirka xigeenka waxbarashada Guuleed Folder wiilka asaguna shaqadan qaybta lixaad kale ka qaatay waa Mahdi Maxamed Nuur maanta waxaan ku wareejinaynaa adeer gaadhigiisi waan rajaynayaa baahidii ahayd in oo xabaalaha marka uu qodo ay ku adkaato inuu ku soo noqdo gurigiisa inay qayb ka mid ay maaragtay ka daboolmi doonto mawlid ayaa inta badan waxa uu ku hawlan yahay qodidda iyo qurxinta eelka xilliyada ay geeriyadaan dadka muslimiinta taasoo muddo aad u badan uu ka soo shaqeynayay haddana uu u da'yahay ayaa la filayaa gaarigan inuu wax badan ka bedelo baahiyihiisa